لكن أنا قد أعرض بخير حسني كنت هدان كوشيغو هدين أميسا قفك هارين دارود ما أنو أميساني واجار كيغا وكو قراد صدي أيدي وأوغادين وحالة سري مركة دب سوماليات وديرك السوماليكا لكن هم بارسل فكرة أورامادا هم بارسل لها وحيكو هم بارتين وكلي شينمات غير بيقاتين ودوري أهو غير نفط الهيم بلسيجي شينمات كاسا مركة سهلين مركة يجا إيه ودوران مقاعة أورامادا لكن ما يقول إيه نوكي سوماري إلي إيبينيان ما يقول بلين سوماري إلي إيبينيان ما يقول إن قرغاني سوماري إلي إيبينيان برنامج waxaa jiray dood kulul oo ka baxday Universal habeenimadii xalay taas oo lagaga hadlay arrimo fara badan waayeen dambay waxaa soo baxay barnaamij la yiraahdo Oromism oo dadka Soomaali qaar ka mid ah la doonayo in la oromeyo si dhulkooda loo wareego dabcan Ethiopia waxyaalo badan bay isku dayday xoog badan ma horta arinta ay kaga haya balse ma kor waxaa ila daawataan barnaamijkaasi iyo qaar ka mid ah iyo dadka ay oromada u soo dhaxmartay in dadkan Soomaaliyeed la oromeyo si dhulkooda iyo badahooda dhamaan in loola wareego bal muqaalkan marka hore aan isla fiirino kadibna aan galna falanqaynta ku saabsan arrimahaasi laakiin anigu daarood baan raacsanay runta haddaan kuu sheego haddii aan isa qofka hadeen daarood baan ugu aaminsanay waa jaarkayga waa ku garaadsaday ayayday waa ogaadeen oo aabahay hooyadii ogaadeen baad dhashay ayay ahooyaday ayaydooda maanta noolna dhulbahanta dhalay sababta sinjiga iga jaraysa maxay tahay maxaa oran waxa ka soo galay waxa la yiraahdaa xaqiiqatan arintan taagan dadka Soomaaliyeed inta badan weli yaban yihiin laakiin Jarmalka ninkii xukumi jiray Hitler wuxuu yiri markii uu ka hadlay dadka in waxa markii lagu celceliyo inay run u qaadaan beenta wuxuu ku celceliyay oo kor hoos u sheeg kadib markii dambe run bay iska noqonaysaa ummadu waa la jahwareerinayaa waxa loo sheekeynaya markii hore asalkoodii yaa waxa la gelinayaa shaki ee la gelin dadka Soomaaliyeed isirhaan meesha ka soo jeeda ma taqaanay waa la yaqaana waxa yihiin waa la garanayaa ninka hadda 80 sano jir ama 90 jir ama 100 sano jir maanta loo sheegayo cid uu yahay ilaahay baa idin leeyahay marka ay noqon kartaa muhiimadda laga leeyahay danta laga leeyahay kaliye waxa uu weeyo in la yiraahdo dhulkan kula leeyahay kadibna la soo guuro halka ay la soo dago bal qaybahan kale isla barnaamijkaas laftiisa doodan ku saabsan aan sii wadano falanqayntii weli way ino dhiman tahay baan soo baarashistay iyo timaan soo xirtay wallahi labadaba oranba midnay xirimnay balshi كي كبا اي حيري وحي يقول متخانا هدو فيرس كي كبا كي مدح اي حيري وحي يقول متخانا انا دير لعاك تبالش كيدير لعاك تحيري سيدير راس الهي بايا بكاني والله عن قول اول انا دير قمانا جنو قلما دكتور سوكا سلطان كي يقولو جوغا خاصي وحامل اميسان اينا يقصد دوران شغال واسات كي دادكي وقبال خط حقاق راك لغا هدو هميني مادي حالي رقاس ورمضا صوت احمرتي ورمضو هلتا ايه وحيد الجين حلي قبو يمادي أبي أحمد weliba gaar ahaan markii uu bilaabay wabiga abbaay markii uu buuxiyey buuxintiisa uu waday yaa wuxuu yiri wajiga labaad maxaan samayn karnaa waayo wuxuu istuusiyey markaa iyada awood ah maadaama wabiga abbaay uu buuxiyey oo waxa suudaan iyo masar midna maanta ay isku xusu xad gudbi karin oo ay wax ka qaadi waayeen dagaal ku soo qaadi waayeen in uu dhisiri hadda markaa waxaad heli kartaa wadamo kuwan ka jilicsan oo aad heli kartaa dhulkooda marka halka ay diirada la saaray marka waxay noqotay Somaliland oo Soomaaliya ma taqanay ah halka marka wuxuu isiri qaab diblomaasiyadeed ku gal oo ah maadaama Oromo la yiraahdo waa ku shidig in la yiraahdo Oromo waa ma taqanay waa dir dirna waa Oromo sadarad marka qaab noocaas ah in lagu dhaxgalo marka suurtagal ma ahan in Oromo af Oromo ku hadlo intuu ku imaado inuu ku dhaho ma taqanay dir baa tahay ma aqbalaysid waxaa la sameeyey marka dad Soomaaliyeed oo diirka Soomaalika ah laakiin xumbaarsan fikradda Oromada xumbaarsan maaha waxay ku xumbaarteen oo kaliya shinimaad yar bay qaateen oo duuri ah yar naf lahayn ba la siiyey shinimaadkaas ama u sahlay marka iyaga inay u doodaan magaca Oromada laakiin may ogo in dhulkii Soomaali inay iibinayaan may ogo badan Soomaali inay iibinayaan may ogo in qaranada Soomaali inay iibinayaan may ogo dadkii Soomaaliyeed oo dhan inay wada iibsanayaan may ogo marka dadkaasi soo dhaxmartay oo ka mid ah ugaaska beesha dir
inkastoo dir ay dhameeshay beesha sare beesha sare horay u sheegay ninka inuu waas u ahayn laakiin ku soo asaga sheegtay asay wuxuu sheegtay inuu waas yahay iyo wiilkan yar ee screen saajin waa hore isaga la soo kuun goobay magac aha irri samaale inuu hargeysa geeyay kadib waxa ka socon way oo ogeedeen hadaba ka dhanka kale uu wareegay hareerki xaalada ku haayay dad aqoon yahanna ah oo wax bartay yaa ma taqaana helay dadkii ma ku waxay la yaabeen in lagu yiraahdo loo sheego daarood arab buu ahaa halka heesheer cisaan la yiraahdo waxaa tihiin ma taqaana oroma tihiin heesheer cisaan weli waxay sheegi jireen inay ma taqaana reer bin haashim inay yihiin oo halkaas ay carabta ay sheegeen jireen marka iyagoo laakiin saa lagu sheekeyn jiray oo ogaa oo dad carabeed ma taqaana ahaa in maanta oromo lagu soo celiyo oo dadkii iyaga hoos joogay tuugsanaya haween maan guraha ku garaacayo yiraahdo waa tihiin taas waxay ka dhigantay marka in qabkoodii iyo hankoodii iyo waxay ahaayeen in hoos loo dhigo haddaba ah marka waxa loo jeedo oromadan iyo durbatiintan maanta maaha waxaa la rabaa dadka oromada ah ee maanta soomaaliya ku nool ee dhexda joogo in dadka la qabadsiiyo jiilka soo socda ee kacayo ee maanta cunugga saddex jirka ama afar jirka in la qabadsiiyo la yiraahdo idinka oromo wada dhalateen dhulkan wada leedihiin badan wada leedihiin berri markii waaga ay muddo yar soo wadato afartan sano konton sano kadibna la yiraahdo oromo dhulka iskale oromo haddii dadka yaqaana horta weydiiya dadka yaqaana ee deriska ay yihiin haween maal ee dirirada horta bal weydiiya waxay yihiin haddii oromo ay wax tarayso ama ma taqaanay dhulbalaartiga ay wado inaan fahmi karin waxaad weydiisaa nimankan deriska atiina ogaadeenka deriskina weydiiya nimankan mataan jadwaa qabantaan weydiiya oo habeen imaan isor fadhiya habeen imaan dirirda ka dhexaysa dirirta maxay tahay marka oromo waxay doonaysaa dhulbalaarsi bay doonaysaa oromo waxay doonaysaa dekaday doonaysaa oromo waxay doonaysaa in somaliland iyo soomaaliya gabi ahaanba inay loo wareegtay mataanagii doonaysaa marka dadkii waxaa lagu sheekeynayaa marka wax aan su-aal karin baa mataanaya maskaxda loo gelinaya laakiin ogaasku waxaa ka khaldanaa marka hore waxaa fiican dadka aada u doodayso inaad horta barato abtirkooda meeshay ka soo jeedaan iyo qaabka aad usoo gelin kartaan leegkan dadka aad usoo gelin karto xirfada baan la isticmaala hadda yuhuudu dad badan oo mataqaana waxay isticmaalaan muusaad u shaqeeya hay-ado sirdoonka dadkaas tababar baa la siiyaa tababarka lagu siiya maxay yahay qof waxaa la fiirinaya meesha loo dirayo haddii loo dirayo dad muslim ah oo carab ah waa in qofka asaga ah lahjada dadka meesha degan inuu ku hadlayo wey labo waxaa la fiirin qofka laga dhisiyaa dhanka diinta laga dhisi haddii loo dirayo waddan kalena waddanka asaga waxay dadka ay yihiin baayaa laga dhisaa waxaa la rabay marka oromada in mataqaana marka hore ay sameeyaan maxad waxbarasho inay zikri saajin iyo odaygan mataqaana baakinta u diraan ay soo tababaraan oo soo carbiyaan ooda dhahaan isaaq noocaasu mataqaana kusoo gelaya inta kuwanaas kusoo gelayaan iyo waxyaala fara badan meelaal soo dhiiran ee dhan lama dhihin bartanka loo istaagay waayo waxaa weeye dee xaqaa shaqaynaya inta badan dadka soomaaliyeed dee dowlad ma haystaan saa daraade marka dhulkaas nimcada leh oo ay degan yihiin ilaah baa ku ilaalinaya waayo dad muslimiina weeye oromo isku luuqad ma nihin isku diin xitaa ma nihin in yarbaa mataqaana muslimiinka ah inta kalena waa gaala isku dhaqan ma nihin isku wixi ma nihin marka aqliga laga gadaya marka muxuu yahay in lagu yiraahdo ninkan kula degana daarood waa mataqaana waa ajanabi innagu iyo oromona mataqaana waxaan nahay dad mataqaana dhulka iska leh fayinimadii xalay ceeb baa meesha ayada ka dhacday waa waxyaaba ugu badan maanta baraha bulshada mataqaana socoto wey marka kaarka hadda labada nin waa gubtay iyaga rofesor baa gubtay kaarkooda waa u dhamaatay laakiinse dad kalaa la keeni doonaa nimankan saa kuma ekaanayaan dad kale la keeni doonaa lasoo carbin doonaa lasoo tababari doona wadooyin kalena soo mari doonaan oday dhaqameedkeena la qaadi doonaa siyaasiyiinteena lasoo dhex mari doonaa iyo dad kale oo fara badan si ugu dambeyn dadkaasi loogu celcelinayo oromatiin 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 ugu dambeyn ay aqbalaan ay yihaahdaan oromo nahay dhulkana saa ayda lagula wareego maadaama lagaa tira badan yahay oo oromadoodi way ka waa intaasoo milyan waa soddon milyan baa lagu sheegaa iyo wixii lamid a
marka suurtagal ma haddii dadka badan way dadka badan ee Soomaali waxay dhahdan ee dadka badan iyo dadka badan way ku qaadaan marka ee muhiimaduna loo soo diray markan ay waxa way si dhulka ayga nimcada taala ay anaga heysana iyo badaha ilaahay noo nimceeyay inay qaataan bay doonayaan gaajo u dhamaana iyaga oo kuwaas hargeysa iyo boorama iyo meelka sitaagan alwaax garaacay oo toogsanaya magana allah magana oo toogsanaya ayay gaajo lafli dhamaanaya marka dadkaas gaajaysan waxa la doonayaa in lagu beddelo bari oo nimaada ah haysta ay qaataan adigu aad noqoto kii dowladsadaha ay darbiga garaacay ku garaacay ee timajaraha ee kala matan u baalashay inaad noqoto dad badan baa markii hadlayay man aad arrintooda ma tahay oo farxay sida gabadha hadda baraha bulshada aad u haysata iyo wiil kale oo yiri iska leedaa oramo waxaan isku nahay ee shaqooyinkii inaga aan qaban lahayn aan yartayna ay qaban lahayeen daruuri gaabay iga matahay la wareegeen sida baalashlaha iyo timajaraha raislaha iyo waxa dad ayaa la wareegay saadaraad marka dadkii baa dulmanba iska daa wax kale ah xitaa kaayga miskiinkaa ay tuugsan lahaa maxaa waxa la siin lahaa ayaa ka horreeya matahay meel kasta cuntada xataa banaanka dad adoo guri ku jiro iyo kugu soo gelayaan si hore looga cabanay war dadka iska qabta oramo meel ay Soomaali ka soo gashaan ma laha albaabna ogama banaana meel ay ka soo geli kartana ma laha marka maanta dowlihiine ee Soomaaliland dadkaas ma taana hankoon dheer iska qabta sida xaal aad ku sameysteen iyo si ka daran u fogeeya wadna sidan daawadayaal muuqaalkan meel fog ha la gaarsiiyo intaasan ku soo koobiyaa.